KNN. Anta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay. Adigu waa joojinay maadaama ay way joojiyeen anagoo aan joojinay. Ma aragta wixii siyaasadana de qaranka ayagaas qaranka Soomaaliya qaabirsan. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara oo haddana qudaar lagu bedelayaa kii doolar baa lagu bedelayay oo maalin walba intaas oo 400 kun oo doolar baa xaroonayse mid hadda lagu bedelayo ma garataa bahalkii la oran jiray kaluunka iyaga iyo khayraadka iyaga iyo ma garataa qudaaraha iyaga lagu bedelayo baan ku bedelanaynaa wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenni waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna maadaama dowlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dowlad helnay dee annagoo waddankeenna u heelinayna oo aabbadeenna u heelinayna kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideenni qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxan faa'iidaha noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahanna maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambeynaynaa dowladdeenna dhaqaalaha ugu badan dowladda Kenya Soomaaliya ka soo geli jiray sidaa darteed marka annaga daraagiisa nooga iman jiray waxaanan ku bedelan jirin lacag doolar wax la dhihi karo waa horumar oo Kenya nooga iman jiray annaga anu ma garanayo waxaan leeyahay tilaab aada u horumarsan ayaa waxaa qaaday dowladda Soomaaliya diblomaasiyadday qaaday iyo erayada ay ku hadashay iyo dokumentiga ka soo baxay waxaan dhihi karaa Soomaaliya saaka dowlad waa markii loo eego xilliyadii aan soo marnay taageerada dareenka shacabka ayaa ah mid kale oo ku mideysan aragtidooda